waxay xamili weeydo xukuumada waqtigeedu gabagabada yahay ee waxa inta yar koobanay u hadhay inay dadkaasi u adkaystaan soo dhaweynta ee taaleegi waxay xalay sameeyeen inay dadna xidhaan baabuurna ay jabiyaan ay dhalinyaro ay wataan xagga ayagu shaqaalaha soo dareerinayeen halkan shacab rabitaan laba soo baxaya taasina waxa ku tusaysa in muuse waqtigiisa dhamaaday uu aanba baxayna qoryaha dibada la dhacay yala dhacay marka ciidan ka sheegan askartiina kala dhaceen ba sheegay ka jabiyeen waxa ku tusaysaa taasi marka waxaan oo ciidan loo taaganay dadkani miyay mudahraadayaan mise dadkani soo dhaweeyeen farxad bay u taagan yihiin horta maanta waa maalin weyn oo maalin Soomaaliland ku weyn waa maalin shacabka reer Geesa ku weyn waxaan ku jirnay toddobaad imaka ah inay shacabka Soomaaliland ay soo dhaweeyeen waftigii uu hoggaaminayay musharax madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed iyo guddoomiyaha xisbiga ee gobolada ku mariyeen bariga runtii waxay muujinaysaa quusta iyo qabowmiyada iyo qoomamada ay dadka Soomaaliland maanta ka qabaan kulmiye inay u jeelan yihiin oo ay u baahan yihiin in si fiican loo beddelo maanta xisbigaasi waxaan shalay arkaynay inuu kulmiye wafdi u diray gobolada markii wiilaha xaqiiqay raadin baan sunti soo samaynaynaa waynu arkaynay maqaaxiyaha qaar xataa markii fadhiistan waa looga dareeriyey afartin inuu kulmiye mataliya ka wada socday waxaa ku tusaysaa taasi waqtigiisi inuu kulmiye dhammaaday maanta reer Geesi waxay isugu soo baxeen si ay u soo dhaweyn lahaayeen musharaxa waxaan xalay ilaa imika arkaynaa inaan la kala seexanin oo aan la kala fadhiisanin waxay xamili weydo xukuumadda waqtigeedu gabagabada yahay ee waxa inta yar koobanay u hadhay inay dadkaasi u adkaystaan soo dhaweynta ee taaleegi waxay xalay sameeyeen inay dadna xidhaan baabuurna ay jabiyaan ay dhalinyaro ay wataan taasina waxa ku tusaysaa xaasidnimada iyo xiqdiga iyo naxliga runtii ku jira ee indhahooda ay arki laayihiin yacni in isbeddelkii ay dadku ay u jeelan yihiin waxay ku tusaysaa inay shacabkii Soomaaliland farahooda ka baxeen waxay ku tusaysaa in shacabkii Soomaaliland maanta u baahan yihiin nolol cadaalad xaqsoornimo iyo higs iyo fiisan wanaagsan taasna ay ka dhex arkayaan xisbiga wadan ee maanta soo socda iyo hoggaamiyahooda musharaxooda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi inuu ka sabato saari kara maanta tan dalkan haysato ku habsatay marka taasina maanta u taaganahay dhammaan shacabweynaha reer Geesa guud ahaan shacabweynaha gobolada bariga oo dhan waan u mahadnaqaynaa waxaan ku boogaadinaynaa siday ugu dhiiradeen ee u soo istaageen ay u cadeysanayaan ee aanay u qarsanayn xagga ayagu shaqaalaha soo dareerinayeen halkan shacab rabitaan laba soo baxaya taasina waxa ku tusaysaa in muuse waqtigiisa dhamaaday uu aanba baxayna kuwa beenta u sheegay dhahda dal baad haysataa ama shacab baa maanta ku taageersanaa waxa leedahay war madaxweyne maanta indhaha waxba arkayaan waa kaaba gabagabo cimri tagay ceeb laguma sagootiyo ayar meeshan markii waqtigaagu gaadho waa iska soo baxaysaa doorashada dalkan waad ka qabanaysaa si fiican oo sharaf lehna waxaan rajeynayaa inaad ku wareejin doonto wadmaasad eedbad jeedisay imika waxaa sheegtay in xalay gawaadhi la jijibiyey dadna la xixiray dadkii gawaadhi la jijibiyey waa ku weeblad eeda faahfaahin ka bixi wallaahi xalay waxaa la sheegay imika niman dhalinyaro ka taagan inankii waxa laga jijibiyey baabuurtiisii qoryaha dibada la dhacay yala dhacay marka ciidan ka sheegan askartiina kala dhaceen ba sheegay ka jijibiyey waxaa ku tusaysaa taasi imika waxaan oo ciidan loo taaganay dadkani miyay mudahraadayaan mise dadkani soo dhaweeyeen farxad bay u taagan yihiin waad arkaysaa waxaa socda waxa loo soo saaray in dadka la khalkha la geliyo ciidanka meesha la keeno goobta la keeno ammaanka ay sugayaan shacabka ammaankooda ay sugayaan maxaa ku jaban dee wax soo dambe taas kugu qaadasa taas kuma hayno in shacabka ammaankooda la sugayo ma diidan intaa sababta dhalinyarta baawurtooda loo jajabay maxay tahay waa su'aal meesha taala sababta waxaan ciidan loo soo duubay maxay tahay waxa weeye in dadka la cabsi geliyo oo dadku kala dareeraan war dadkan cabsi baa sheegaysa hadduu nuclear soo dhaca maanta ma kala dareerayaan dadkani waxay wadaan nolol bay raadsanayaan dadkani waxay doonayaan cadaalad waxay doonayaan hoggaan hoggaankan dalka maanta maamula mid dhaama inay helaan bay doonayaan ta u socdaana waa taasi way taagnaan hadduu gobolku dhacayo maanta ama boolis ha yimaado ama militeri ha yimaado ama cirka waxa ka soo daadiyaan maanta waa la taagnaanayaa waxaasina waa kalgacal loo qabo xisbiga wadani weeyaan iyagana in kaar baa ku dhacday waanan tacsiyadeynana واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها